كدين مركي آي غير قربيتك بربوريين دولدي إسلامي قاهي دي عثمانيين وحاي كرو قادين بومبون انت هير كأو تاقين يا هاي غير قلبيتك إلا آي انداها كسور ريبان إن هديك الرعد موييه قفكي بلي آدان كاها وحويس أورانيه الدنيا دا نولو برارة عيد كمي قارن عنا هرومر ميت يكسن آن غير قلبيتك آهين وحا آي كوينينيين انداها يا انداها شعوب تكلي دوني دا كنولبا aragtida reer galbeedka rububkooda magaalooyinkooda akhlaaqdooda caqligooda suugaantooda iyo aqoonta reer galbeedka iska dhaaf waxa ayna liqsiiyeen luuqadoodii iyaga oo inooga dhigaya inay aqoon tahay ilaa ay ku degmaan dad badan oo muslimiinta qof kasta oo maanta muslimi waxa uu karti iyo dadaal ku bixinayaa inuu barto luuqada ingiriiska oo uu ku horumariyo luuqad kasta حتى وحا اينو دافني لوقدي قران كريم كا كسو دغاي سبحان الله سيد صحدا ولا بران كرا لوقدها لوقدنا وا افكم اذا ففك اي بلا ادم كو يسكو فهمان لكن بوس كا لوقدا انجلش تو هلكي بوس كا لوقدا انجلش تو انغا كو دنهان وحو انو نكونيا لوقدا سدخا وايا وحا كو ري افكيني يا افكي مسلمين تي ها شعار تجي وي وشهدوا القرآن كأي حديث كما يبقى عليه الصلاة والسلام نتهم دا مفكرين تدولي يسوما وحاوليها سغوط صارينا هل كأي هيد كأي لوقي تكاين كاين وحاوليها نكاسي لم تقع في الدنيا أمة تقدمت لقي لوقتها ولقى أبو يرانا سوما كما يدعون أمة تقابلها المر لوقت أمة قدرها هدبا إنه لوقت ديني حقي تاقده halkii baynu si luqadeena dhigna shay kasta wuxuu ku soo dhawaada kuna cadaadana tusaale bal aynu tusaale ka bixino luqada dadku saygu horumaraan sheekh kamida culimada muslimiinta hadda nool ayaa waxa uu noo soo wariyay qisada kaga dhacday dalka Jarmalka waxaana uu leeyahay si aan u baaro raad kamida raadadkii dawladdii muslimiinta ee ay lahayd Andalus ayaan waxa aanan tagay dalka Jarmalka maxaa uu kala kulmay baro fiirso waxa uu yiri waxaan kamaan helin oo kumaan arabu kaliya oo ku qoran ingiriis iska badhaaf arabi inuu arabi ku qoran yahay iska dhaafay waxa aan ka waayay buugay ku qoran tahay ingiriis waxa ay ku qorteen aqoonta afkoodi waxa aan isku dayay inaan weydiiyo aan sababta aku riixday inay ku qoran afkan aan weydiiyo waxa ay ugu jawaabeen inuu yiraahdeen jawaab kooban oo ah qofka doonaya cilmiga waa inuu barto luqadayada sidaas ayay ugu faanayaan luqadooda waxa ay ka hormarinayaan wax kasta adduunka yaala inay ku bartaan ayay waxay ka hormarinayaan luqadeed hadaba inagu ka Soomaali hanaalkeebaynu ka taaganahay luqadeeni runtii waxaanu xambaarsanahay af kale oo aynan lahayn keeni mi af Soomaaligu ma aha jahli balse dadka ku hadlay ayaa jahli wax dadka waliba ayaga luqadooda hormariya bil aadan kasto dunida saaran luqadiisa afkiisa afkaartiisa isaga horumariya isaga meel gaarsiiya isaga umadaha ka dhaadhiciya dibaatooyinka ay inoo geysteen reer galbeedku waxa kamida in la weynweyneeyo oo la ballaariyo oo la buunbuuniyo luuqadooda waxay taas inoo keentay inay hankeeni hiigeeni himiladii dhalinyarada muslimiinta oo hoos u dhaco iyo rajoodii ay yaraato sidoo kale waxa ay keentay in loo taariibo oo lagu riyoodo oo ay qof walba mar u cagaha soo dhigo jannada ku taala dhulka ee ay reer galbeedku samaysteen waa sida ay hadalka u dhigeen qof kasta oo muslim waxa uu rajaynayaa ku riyooda hamigiisu yahay inuu aado mar kamid ah mararka inuu soo booqdo wadamada reer galbeedka isagoo aaminsan inay tahay jannada adduunka Allah